qaar ka mid ah suxufiyiinta ka hawlgala gudaha magaalada Hargeysa iyo waliba gobollada kala duwan ee dalka oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxay si adag uga hadleen shirweynaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja uga furmay hoteelka Ambassador ee caasimadda Hargeysa, kuwaas oo ku dooranaya hoggaanka sare ee ururkaasi, iyagoona suxufiyiintani sheegay inaanay aqoonsanayn natiijada ka soo baxda shirkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa maanta bilaabmay shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja. Waxaan halkan ka sheegayaa in shirkaasi nidaamka loo soo abaabulay iyo qaabka looga soo qaybgalay iyo sida hawsha loo wado ma aha mid waafaqsan xeerkii ururka iyo kii saxaafadda midna. Waxaan u aragnaa inuu yahay shir afduuban, inuu yahay mid lagu cumaamadayo hoggaan aan loogu talagelin inuu nidaam sharciga ku hoggaamiyo ururka. Waxaan tilmaamayaa oo aan farta ku fiiqayaa in shirkaasi xubnaha lagu soo casuumay ee ergooyinka ku matalaya ay badi yihiin dad shakhsiyaadkooda loo soo casuumay. Taasi waanu tagnay, laakiin aqoonsigii lagu galay manaan haysanin, waanan ka soo noqonay. Laakiin anuu keliya waxaan cambaarinayaa ambaba aan ka soo horjeedaa in hablaha Soomaaliland ee warbaahinta ah lagu qabto kooto oo la yidhaahdo mar kasta amba doorasho kasta kooto ayaa wax lagu siinayaa. Horaan u jeegnaa 3 sano ka hor ina lagu yiri waa kooto oo laba hablood oo naga mida laga dhex saaray, balse berigaasi saxaafadda Soomaaliland hablaha ka hawlgalaa may haysanin hablo badan oo u sharaxmi kara ambaba isku soo taagi kara mustawaha lagu dooranayo boorka Soolja. Laakiin maanta waanu badannahay, hablo kasta hanbay leeyihiin, inan walba waxay u taagan tahay inay hankeeda soo bandhigto. Baaka magaalada Hargeysa ka furmay shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Soolja oo lagu dooranayay xubno cusub, waxaa jirtay in ayna u dhammaystirnayn warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha ama suxufiyiinta ka hawlgala Jamhuuriyadda Soomaaliland inayna u dhammaystirnayn shirkaasi maanta ka qabsoomaya magaalada Hargeysa. وحرير محمد كوسار ستار تي في هرقيسا.